kulanti wanaagsan dawadayaal kula soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan caawa barnaamijkan ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah kulan aan waxba la isku reeban oo dhexmaray midowga murashaxiinta iyo madaxda maamul goboleedyada. Saciid Dani oo hadaladii ugu kululaa lagu weeraray iyo mucaaradka oo qarsan waayay go'aankooda. wararkii ugu dambeeyey madaxda golaha wadatashiga qaran oo lagu dhegan yahay iyo kulamadii ugu badnaa oo maanta lala yeeshay. xogta kulanka madaxda wadatashiga qaran iyo gudiyada doorashooyinka dalka xilli gudoomiye Ciro uu ogolaaday habraacyadii ay soo saareen golaha wadatashiga qaran. wuxuuse ra-iisul wasaare Roble u ballan qaaday haweenka ka qaybgalaya doorashada. wararkan kalena waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo heshiis militari la gashay Itoobiya iyo kulan xasaasi ah oo ay yeesheen taliyayaasha ciidamada labada wadan. maxaa xilligan kusoo beegay heshiis militari oo ay dowladda federaalka la gashay Itoobiya? Jubbalandna waxay amarro culus duldhigtay murashaxiinta tegaya Kismaayo iyo Axmed Madoobe oo diray digniin adag iyo madaxweyne Farmaajo oo fariin u diray shacabka hal arrinna ku ammaanay dowladdiisa. qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha allah, waana habeen isniina 23 bisha 8 Agoosto sanadka 2021. barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan kusoo gudbino dhammaan dhacdooyinka dalka, haddaba daawada ka qayb qaadida wariska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin kara. waad ku mahadsantihiin taas nala fahantaane, fadlan nala faafiya wararka ogaansiya saaxiibadiina idinka oo ku sheergaraynaya baraha bulshada. mahadsanideen. aynu ku bilowno wararkeenna. waxaynu ku hormaraynaa kulan goor dhoweyd ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya uga furmay midowga murashaxiinta iyo sidoo kale madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka. kulankan oo ah mid xasaasi ah ayaa waxa uu ka furmay hotel ku yaala gudaha aeroboortka magaalada Muqdisho, kuwaas amaba hotelkaas oo ay degan yihiin madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka, si gaara kuwa Puntland iyo Jubbaland. waxaana halkaas uu kulan culus ku dhex maray madaxweynayaasha maamul goboleedyada shanta ah iyo murashaxiinta mucaaradka ah ee u tartamaya xilka filla Soomaaliya. kulankan ayaa waxaa la sheegay in looga hadlayo arrimo muhiim ah oo la xiriira doorashada iyo shirkii Muqdisho lagu soo gabagabeeyey ee golaha wadatashiga qaran oo ay qayb ka ahaayeen maamul goboleedyada dalka, isla markaana lagu go'aamiyey habraacyada doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. midowga murashaxiinta ayaa kasoo horjeestay habraacyadii doorashada ee ay soo saareen shalay golaha wadatashiga qaran oo ka kooban ra-iisul wasaare Roble iyo madaxda maamul goboleedyada dalka, iyagoo diidan qodobada qaar oo awoodo dheeraada siinaya maamul goboleedyada dalka. waxaa la sheegay in Saciid Dani kulanka si weyn loogu weeraray, maadaama la sheegay in Saciid Dani uu yahay shaqsiga sida weyn uga dambeeya arrimaha ku saabsan doorashada iyo in lasoo miinguuriyo habraacyada doorashooyinka dalka. waxa ay murashaxiintu ku eedeeyeen Dani inuu ballantii kaga baxay, islamarkaana uu yahay murashax u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. madaxda dowlad goboleedyada ayaa isku dayaya inay murashaxiinta ku qanciyaan tabashooyinka ay ka qabaan habraacyadii ay shalay soo saareen oo si weyn looga qayliyey, laguna tilmaamay mid awooddii doorashooyinka oo idil gacanta uu markaasi u galay madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira. balse waxaa la rumaysan yahay in kulankan uu yahay mid markaasi aysan ka soo bixi doonin natiijooyin sidaasi u buuran, maadaama madaxda golaha wadatashiga qaran warkooda ay horey usoo cadaysteen, islamarkaana war-saxaafadeed ay soo saareen. balse keliya waxaa laga filan karo shirkan ayaa ah in madaxda maamul goboleedyada ay ku qanciyaan midowga murashaxiinta in doorashadu ay noqon doonto mid daahfuran oo aysan walwal badan ka muujinin, islamarkaana ay usoo diyaargaroobaan sidii doorashooyinkaas ay uga qayb qaadan lahaayeen. si kastaba xaalka midowga murashaxiinta ayaa waxa uu yahay mid aan wanaagsanayn, iyadoo cabsi badan ay ka qabaan in doorashada sanadkan dalka ka dhacaysa ay iyagu ku fashilmaan amaba ay ka heli waayaan taageeradii ay u baahnaayeen oo mar kale dalka uu madaxweyne ka noqdo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. wahagaag isla wararka arrimaha doorashada iyo siyaasadda dalka ayaynu ku guda jirnaaye. madaxda golaha wadatashiga qaran ayaa aad loogu dhegan yahay, iyada oo lagu cambaareynayo warmurtiyeedkii ay soo saareen shalayto ee ku saabsanaa doorashada dalka iyo habraacyada loo marayo doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. golaha wadatashiga qaran ayaa waxa uu maanta kulan la yeeshay gudiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo ay ka wada hadleen dardargelinta howlaha doorashooyinka iyo hirgelinta habraacyadii uu shalay soo saaray golaha wadatashiga qaranku, inkastoo arrintani walaac badan ay abuurtay. kulankan ayaa waxaa la isku soo qaaday habraaca shalay ay soo saareen golaha wadatashiga qaran kadib muddo 2 maalmood ah oo ay ku yeesheen golaha wadatashiga ee magaalada Muqdisho. inkastoo wadahadaladan golaha wadatashiga la yeesheen guddiga doorashooyinka ayaa waxaa hase ahaatee
ka biyadiiday habraaca doorashooyinka oo shalay soo saareen golaha wadatashiga qaran qaar ka mid a midowda murashaxiinta mucaaradka ah. kulankan dhex maray guddiyada doorashada ayaa waxaa ka muuqatay in guddiga doorashooyinka heer federaal ay ogolaadeen habraacii ay soo saareen maadaama kulanka uu kasoo muuqday gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal maxamed xasan ciro oo si aada loo hadalhayay in uu ka hor imaan doono doorashada habraaceeda lasoo saaray ee golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya. dhinaca kale madaxda golaha wadatashiga qaran ayaa waxa ay kulan la yeesheen guddiga ra-iisul wasaare rooble uu u xil saaray qoondada haweenka waxaana kulankaas uu ahaa mid si aada looga dooday. ra-iisul wasaaraha oo ay weheliyaan madaxda maamul goboleedyada iyo maamulka gobolka banaadir ayaa waxa ay kulan aada muhiim u ahaa la qaateen guddiga xaqiijinta qoondada haweenka ee 30% golayaasha baarlamaanka federaalka ah ee soomaaliya iyagoo xaqiijiyey in golaha wadatashiga qaranka ka go-an tahay xaqiijinta matalaada haweenka ee baarlamaanka. kulamada looga hadlaya arrimaha doorashooyinka ayaa maalmaha soo socda kasii socon doona magaalada muqdisho si dalka ay uga dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah oo loo dhan yahay islamarkaana dhinacyada saamilayda siyaasadda dalka ay iyagu isku fahmaan in doorashadu ay noqoto mid markaasi daahfuran oo dhammaanba ah mid ka fog wax kasta oo musuq maasuq iyo eedeemo kale la xiriira. waa hagaag barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee soomaaliya ayaad la socotaan warqaa t v ayaad naga daawanaysaan. iminkana dowladda soomaaliya ayaa waxa ay heshiis dhinaca militariga ah la gashay dhigeeda ethoobiya. taliyaasha ciidamada militariga ee dalalka soomaaliya iyo ethoobiya ayaa adis ababa kulan gaara ku yeeshay iyaga oo kaga wada hadlay sidii uu iskaashi militari u dhex mari lahaa xukuumadaha adis ababa iyo muqdisho. ninka la yiraahdo Jula oo ah taliyaha ciidamada xoogga dalka Ethiopia iyo General Oduwa Yusuf Raage oo isaguna ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa ay si qoto dheer uga wada hadleen iskaashiga labada dal ee dhinaca amniga sidii loo adkeyn lahaa islamarkaana heshiis militari oo muhiim ah labada dhinac uu u dhex mari lahaa. war ay bahisay warbaahinta dowladda Ethiopia ayaa lagu sheegay in arrimaha ugu muhiimsan ee laga hadlay ay tahay sidii Soomaaliya u gaari lahayd isku filnaansho dhinaca ciidamada ah. taliya Oduwa ayaa isagu waxa uu safarro kala duwan kusoo bixiyey maalmihii lasoo dhaafay wadamada Turkiga iyo weliba sidoo kale Masar halkaasi oo la sheegay in uu taageero ka raadinayo. militariga Soomaaliya ayaa taageero aan caadi ahayn waxa uu ka helayaa dowlado fara badan oo si weyn u taageera amaba u daneeya arrimaha ciidamada ee Soomaaliya oo Turkiga uu ugu weyn yahay. sidoo kale waxaa la filayaa in Masar iyaduna qayb ka noqoto dowladaha sida dhow u taageera militariga Soomaaliya. waa xagga qaybaha dambe ee barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaynu isla soo gaarnay. haatan aan fiirino wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubbaland ayaa awaamiir culus ka soo saartay hubka lagu dhex qaato magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarku waa Jubbaland. qoraal ka soo baxay wasaaradda amniga Jubbaland ayaa waxaa lagu sheegay in wasaaraddu ay mas-uul ka tahay amniga guud gaar ahaan midda Kismaayo iyada oo sheegtay in murashaxiinta digniin loo dirayo. wasaaraddu waxa ay mamnuucday in murashaxiinta iyo ergooyinka codbixinta ay gudaha magaalada Kismaayo hub ku dhex wataan balse keliya loo ogol yahay laamaha amniga u xil saaran iyo ilaalada madaxda iyo mas-uuliyiinta kuwaas oo hubka loo ogol yahay marka ay la socdaan madaxda oo keliya. si kastaba Kismaayo ayaa la filayaa inay ka dhacdo doorashada golaha aqalka sare oo la dhammaystirayo iyo doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya oo iyaduna la filayo in markaasi la dhammaystiro. ugu dambeyntiina madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ka qayb galay munaasabadda lagu howlgelinayo guddiga afraad ee af Soomaaliga ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay turxaan bixinta ilaalinta iyo horumarinta afka iyo dhaqanka Soomaaliyeed maadaama ay udub dhexaad u yihiin midnimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. madaxweynaha uu dul istaagay halgankii dheeraa ee loo soo maray qaabaynta iyo qoridda af Soomaaliga ayaa ka warbixiyey tallaabooyin hortabinta leh ee ay dowladdu u qaaday dhanka horumarinta afka dhaqanka iyo suugaanta Soomaaliyeed. ummadda Soomaaliyeed waxa ay ku suntan yihiin dad ku adag afka iyo dhaqankooda halka dalal badan oo dunida la gumaystay ka mid ah waa dalal badan oo dunidii la gumaystay ka mid ah laga bedelay afkoodii iyo dhaqankoodii. afku waa dhaxalka ugu qiimaha badan ee ay jiilal
isu gudbiyaan ayuu yiri madaxweyne farmaajo ayaa xusay in hirgelinta farta Soomaaliga lagu bixiyay dadaal maskax iyo maal badan waxa uuna kula dardaarmay guddiga af Soomaaliga inay si ambaqaadaan dadaalkaas hormuudna uga noqdaan ummadda Soomaaliyeed horumarinta iyo adeegsiga afka Soomaaliga. Dowladdiisa ayuu ku ammaanay in ay iyadu kaalin weyn ka ciyaartay sidii loo sii hagaajin lahaa ama loo ilaalin lahaa afka Soomaaliga qodobkaas ayaa ugu dambeeyay warkeena tan iyo warkaan war lamid ah intaynu dib ugu kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.